booliska Soomaaliyeed qaybta ilaalada xeebaha la rabo inay ka shaqeeyaan inay soo qabtaan maraakiibta ka shaqeynaysa sida sharci darradaana oo kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya. Wasaaraddu roolkeeda wasiirkaa sharxay, reportingkii centerkii waa la diyaariyey, booliiskana tababar fiican intaan ka warhaya way qaateen, haddana tababarka u tagteen waa qayb kaleeto oo ka mid ahaa tayeynta aqoonta. Waxaan rajaynayaa xilli aan fogeyn in maraakiibtaas lasoo qabqabto xafiiska xeraalintuna uu maxkamadda awoodda ula horgeeyo cid kasta oo ku shuqul leh qaybna ka ah kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, kalluumaysiga sharci darrada ah ajnabi keliya kuma jiro, waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah kalluumaysiga sharci darrada ah. Marka lala dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah, macnaheedu dad ajnabi keliya lama dagaalamayo, dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah kalluumaysiga sharci darrada ah oo u facilitate gareynaya baa qayb ka noqon doona dad kale maxkamadeynayo oo xafiiska ula dagaalami doona. Arrinta labaad oo aan ka hadlo, rabo inaan ka hadlo ujeedada tababarka loo aadayo markii qofka mas-uulka ah uu magacaaga qoro oo tababar kugu qoro, waxa weeye in aqoontaada cilmigaaga sare loo qaado si awooddaada maskaxeed ee cilmiga u gudato waajibaadka laga rabo, sidii hore ahaan jirtayna si ka sarreysa ugu gudato. Haddaba intaa ku guda jirtay tababarka marka lagu dirayo, waxa lagaa rabo waxa weeye inaad cilmiga lagu barayo iyo waxa lagu barayo inaad soo kaydsatid, maskaxdaada soo qaadato, hadhowna aad si camaliya oo baraatikaala ugu wareejisid kuna shaqaysid dadka kaleeto aan tababarkaas fursadda u yeelanin inay ka qayb galaan uga faa'iidaysa. Laakiin nasiib darro mararka qaarkood waxaa laga yaabaa tababarkii inuu u ekaado vocation lasoo qaadanayo iyo jawi macnaha madaxa ee furan camal ah oo qofku uu soo dhexgalayo. Marka waxaan rabaa in cilmigii la bartay, ujeeddii wasaaraddu leedahay, booliisku ujeeddu leeyahay.